uma dul qaadan doono mana sii eegan doono tacadiyada ka soconaya ceeri gaabo iyo gobolka sanaag ceeri gaabo waa magaalada SSC waa caasimadii gobolka sanaag gudoomiyaha markaasi ah gudoomiye kooxeedka kooxaha ka dagaalma magaalada Laascaanood ee lagu magacaabo Firdhiya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka sanaag waxa uu sheegay in magaalada ceeri gaabo ay tahay magaalada SSC isagoo la hadlay kooxaha ka tirsan kooxaha uu markaasi maamulo oo ku sugan deegaanka hoos yimaada gobolka Sool waxa uu sheegay in markaasi in deegaanadaasi uu hadii laga deyn waayo waa sida hadalka u dhigay dadka deegaankaasi dhibaato lagu hayo inay markaasi ay talaabo qaadi doonaan sidoo kale waxa uu hadalkiisa u muuqday mid u diyaar garoobay xaalad dagaal oo doonaya inay ka dhacaan magaalada ceeri gaabo iyo bulshada deegaanadaasi maalmihii ugu dambeeyay magaalada ceeri gaabo xaaladeedu may deganayn waxa sidoo kale ka baxsaday Soomaaliland gudoomiyihii markaasi gobolka Sanaag gaar ahaan gudoomiye ku xigeenkii gobolkaasi oo gaadhi ay Soomaaliland leedahay kula baxsaday deegaankaasi sidoo kalena ula galay kooxaha qaatumay state ee markaasi ee kooxaha wantaay deegaanadaasi ka dagaalama hadalka Firdhiye waxa uu muuqdaa inuu dagaal hurinayo doonayana inuu dagaal kale soo qaado deegaanadaasina uu faragelin ku soo sameeyo balse Soomaaliland iyo ciidamada qaranka kala duwan waxay diyaar ugu jiraan sidoo kale heegan ugu jiraan ilaalinta deegaankaasi iyo xasiloonida bulshada bulshada deegaankaasi waxay in badan wax garadkooda iyo sidoo kale dadka deegaanka way ku baaqeen in nabadgelyo bulshada ay ku noolaato iyagoo sidoo kale markasta fariin u diray id kasta oo markaasi dhibaato ka shaqeynaysa wararka magaalada ceeri gaabo waxa sheegay qaarkood in dadka qaarkood deegaanka ka qaxeen oo iskaga tageen balse lama xaqiijin karo dadka tirada intay leegtahay dadka deegaankaasi ka tagay ama markaasi meelo kale uga guuray magaalada ceeri gaabo muddo ay ku dambeeyay xaaladeedu waxay ahayd xaalad muuqata in markaasi laba kooxood loo kala safanayo maadaama deegaankaasi la wada degan yahay magaalada ceeri gaabo haddana kooxaha hawanta waxa ay ku soo dhaaranayaan markasta inay deegaankaasi dagaal ku soo qaadayaan sida hadalkiisa ka muuqata maanta oo uu hadlay gudoomiye Firdhiye oo markaasi isagu horkacaya ama horgal u ah sidoo kalena gudoomiye u ah iyagu sida ay u yaqaanaan una aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweyne markaasi ay khaatumo ay leedahay ama magaalada Laascaanood Soomaaliland arrimaha wariyaha adagu goomay hadlin balse waxa ka jira deegaanadaasi isii weyn xaaladda loola socdo dhaqdhaqaaq ee deegaanadaasi ka taagan maadaama arrimaha Laascaanood ka dhacay ay sidoo kale ay ku bilaabmeen bal waxaan la socon doonaa xaaladda halkay ku dambeyn doonto inu taaganahay qaraalasa joogta waxaanu taaganahay nabad leenaga nabad galo isla markaana aynu nabad ku heli guriyeen aynaan bariin cadawgii dhulkeena dhibaatooyinka ka geystay faraha badan leh isma bedelin waa isagii waa halkiisii waa doonistiisii sidaasi la mid ah haliyeeyada SSC qaatumo iyo ciidamadeenu waa halkoodii iyo halgankoodii iyo difaacoodii waxaanu xaqiijinaynaa dhammaan deegaanada SSC qaatumo oo dhan in dadkeena ku nool ay nabadgelyo ku helaan laga soo bilaabo Sanaag ilaa Cayn oo hadirta aynu joogno waad maqlaysaan shaqaaqooyin iyo colaado hor loo ka bilaabmay gobolka Sanaag khaasatan magaalada ceeri gaabo waxaan ugu baaqaynaa maleeshiyaadka dadkayga dhibaatada ugu geysanaya magaalada ceeri gaabo gudaheeda inay ka waantoobaan in la soo gaaray xilliga ay dib u joogsan lahaayeen xilliga ay dhibaatada joojin lahaayeen haddii ayan joojin dhibaatada waxaan ballan qaadaynaa gacan kasta oo xaqdarro ah oo dadkeena dhibaato u goysata inaynu goyn doono gacanta haddii Ilaahay ka dhigo uma dul qaadan doono mana sii eegan doono tacadiyada ka soconaya ceeri gaabo iyo gobolka Sanaag ceeri gaabo waa magaalada SSC waa caasimadii gobolka Sanaag waa magaalo ka tirsan bulweynaha SSC qaatumo hadda iyo horba waxaa ku nool kuna noolaan jiray qaybaha ugu muhiimsan shacabweynaha reer SSC qaatumo waxaanu leenahay waa idinla joognaa waa idin maqannahay garabkiinaanu hayaan waxaan ballan qaadaynaa inaad guryihiina nabadgelyo ku heshaan inaad guryihiina ku badbaadaan
in aanay dhicin mar dambe qax iyo barakac dadka loo geysto heer SSC meel ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan sidii deegaanadeena loo gaarsiin lahaa nabadgelyo iyo amni buuxa gobolka cayn ciidamada difaaca kala duwan ee jooga waxaan ugu hambalyeynayaa kaalintii lama ilaawaanka ahayd iyo dowrka ay ku lahaayeen difaaca qaranimadeena iyo sharafkeena waxaan oo ballan ah guul iyo midnimo iyo iskutashi taasaynu kaga badbaadi karaynaa dhibaatooyinka soconaya kuna gaari karaa himiladeena iyo halka aynu doonaynaayo ilaahay ha u naxariisto xerada tan taariikhdeeda waynu wada garanaynaa waxaa aasaasay oo dhidibada u taagay oo ciidankan sii dhisay alle raxmo kornel bashiir baydan iyo ku-xigeenkiisii ismaaciil xaashi oo uu weliyo cahdigiisina halkan fadhiyo waxaan leeyahay waxay ku sifoobeen raggaasi taariikh guuna oo reer SSC ee soomaaliba baaldahaba kaga jirta waxaa halkaa yaalla waa agabkii ciidamadii xoogga dalka ee soomaaliyeed oo ay badbaadiyeen meel ku ururiyeen agabka iyo raggii watayba waa kuwa halkan maanta horteeda fadhiya waxaanu uga abaalhaynaa waanu taariikhda ku xusi doonnaa oo jiilasheena kala dhexaasiin doonnaa dowrkii ay